way maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad baan qaadanaynaa ee chapterkeenii fasalka sideedaad ee sayniska way aynu ku guda jirnayna chapterka maatarka waxaana soo dhignay wax loo yaqaana chemical reactions falgalada kimikaad baanu soo dhignay waxaana soo dhignay kale casharkeenii labaadna waxaa chemical equations islagada kimikaad marka way casharka hore inta ugu muhiimsan ee laga doonayo waxa noqonaysaa waa inaad garan karaysaa ama aad sheegi karayso waa chemical reaction kuwa maxay waa inaad garan karto reactantiska iyo wax waaye falgalayaashu waa maxay iyo inaad sheegi karto maxsuulka ama productisku waa maxay waa inaad ogaan ka sheegi karaa chemical equations iyo islagada kimikaad waa maxay waa inaad kala sheegi karta balancer chemical equations waa maxay goorma la oranayo equation ka ama islagtan waa balancer waa mid daily tiraa ama islag goorma la oran karayo waa unbalanced waa mid aan daily tirayn ama aan islagayn marka waa inaad sheegi karaa chemical reaction ku wuxuu ahaa reactantiska iyo productiska chemical equations iyo balancer chemical equations ka iyo unbalanced chemical equations ka marka bidin ilaahay taala maanta waxaanu qaadanaynaa waa balance chemical equation waxaanu qaadanaynaa cashar kan oo noqonaya balance chemical equations waa daily tirka islagyada kimikaad ama islaykaysinta islagyada kimikaad ama miisaamida islagyada maxay kimikaad intaba la oran karaa marka marka waa balancing waa in la miisaamo la daily tiro la islaykaysiyo chemical equations islagyada kimikaad in la miisaamo ama la islaykaysiyo marka way marka waxaan tilmaamayna bal habka loo miisaamayo iyo habka wax weyn la isku leekaysiinayo ayaanu tilmaamayna marka equationiska ama isleegyada kimikaad marka ama chemical equationiska way waxaanu soo tilmaanay waa in reactantiska productisku isleekaadaan oo haddii reactantiska productisku isleekaada equation ka ama isleegta waxa loo oranaya waa balancer haddii isleeka waa in waxa loo oranaya maxay waa unbalanced marka kadina inta example iska koobad qaadan ama example waa tusaalayaasha koobad inaan u guda gelin waxaan tilmaamayna inta rekord ay soo noqonaysaa inaan garanay maxay law of conservation law bal waxaan garanay waxaan doonaynaa inaan tan xeerkan muxuu ino tilmaan law of conservation waa xeerka waarida or dalton ama ninka loo yaqaan dalton says waxay yiraahdeen oo waxaan tilmaamayna law of conservation waa xeerka waarida ama dalton ninka loo yaqaan dalton oo dalton wuxuu ahaa nin maxay british oo ku takhasusay physics iyo chemistry-ga ayuu ahaa marka marka waxaan dhiganayna aragtiyuhu ka qabay atomka waa qaar ka mid ah tilmaamaha mid ka mid ah tilmaamaha marka marka wuxuu kale law of conservation xeerkan waarido oo ama dalton ninka loo yaqaan dalton says waxayna atomyada buuri can neither be created can neither be created lama abuuri karo can neither be created lama abuuri karo nor destroyed lamana burburin karo marka way wuxuu kulay bal hadduu fiirso aragtidan waxay noo tilmaamaysaa ama law of conservation xeerka waarida oo dalton ama ninka loo yaqaan dalton says waxay raanay atomyada can neither be created lama abuuri karo nor destroyed lamana burburin karo marka waa ininkan loo yaqaan dalton wuxuu leeyahay fikrado badan baluuli ay fikrado fara badan buu leeyahay oo laba fikradoodood buu lahaa waa fikradiisa hore fikradiisa dambe laakiin haddana wuxuu inoo sheegayaa ama qodobkan inoo tilmaamaya atomiska lamana abuuri karo lamana burburin karo marka haddaba su'aasha mudan ee isku weydiin karaa waa maxay atomika sideen loo abuuri karaa haynin ama sideen loo burburin karaa hayn marka waa atomiska waxaan oranayaa waxa loo abuuri karaa chemical reactions-ka iyo falgalada kimikaad markuu ka qayb qaadanayo waa wixii isla falgalay un baa soo baxayo change tagayur iyo isbeddel ku dhici maayo waa atomis marka kan neither be created lama abuuri karo atomyo kale la iskaga soo dari karo no destroy lamana burburin karo sidoo loo burburin karaa haynin waxaanu soo tilmaamnay cadar atomka markuu dhiganayna waxaanu ku soo tilmaamnay the smallest unit waa sheyga ugu yar that the matter is made up of ka soo matter ku maxay uu ka sameeyay waa sheyga ugu yar marka asaga laba sii burburin karay atomkiiba ahba maxay shayga ugu yar maatarku maxay ka sameysan yahay marka su'aasha mudan ee barta laga weydiin karay imtixaanaadkan lagu soo daraa waxa noqonaysaa law of conservation xeerkan xeerka waaridu muxuu tilmaamayaa oo waxaad oranaysaa law of conservation xeerka waaridu says wuxuu leeyahay atomis atomyada can neither be created lama abuuri karo no destroy lamana burburin karay ama ninka loo yaqaana dalton aragtidiisa waxaa ka mid a waa atomis can neither be created no destroy atomiska lama burburin karo lamana abuuri karay marka marka xagga inagoo ku sii raagan waxaan isweydiinaynaa hal su-aal un baa laga kaaga iman karaas inaad garata law of conservation xeerka waarida oo ingiriisaanintan haddana micna waxay noqonaysaa law of conservation xeerka ilaalinta laakiin terminologiga sayniska uu kadib waxaan law of conservation xeerka waarida haddaan ingiriis micnayna waxaana waa xeerka maxay ilaalinta marka marka wuxuu baan odhanaynaa law of conservation xeerka waarida oo dhalta ama ninka loo yaqaana dhalta says waxay yidhaaheen atomis atomyada can neither be created lama abuuri karo no destroy lamana burburi karaya marka
بلد سیتو است مرکب وحنا گود جلینا سید لومی سامو اما لود دلتریس لکت که مکاد وحنا قاضان انا example one example کوکوبات بن قاضان انا مرکا وای وحنا قاضان انا example one هد به هاب کلومی سامو هاب فربدن بیه و وح جر انت سو هاب لومی سامو لكن أردك برم رجول حكفاء مكرى وهابب يرب كفاء مكرى لكن وحن سكوت ديناون بالهابب كأردك وفهم مكرى يو أما مرها نقطة أما لبها نقطة أما صدها نقطة نه قار كم يدينا نقتل ما منو أي نتوسنا مركان مركا وحن نرد نمثال وان بالانس وحن نرد نميسان بالانس ميسان this chemical equation is slagged this chemical equation is slagged ميسان مركان وعي وحن نرد نبالانس واحد ديلي ترتا This chemical equation is isla chemical dheelitiro miisaan way waxaan oranayaa wax la inagu dhigo balance wax miisaanta this chemical equation is isla chemical miisaan oo dheelitir waxaan oranayaa koobad baan soo qaadanay example keen oo koobado waxaan oranaynaa nitrogen ayaa waxa lagu daray maxay hydrogen waxa soo saarta waxa loo yaqaan maxay ammonia way nitrogen baa waxa lagu daray hydrogen waxa soo saarta maxay ammonia soo saarta marka ardaygu wuxuu isweydin karaa tola labadan waa maxay labada bartan taalaana waa maxay wax loo yaqaan atomic and diatomic ions oo secondary lagu dhigtaa biidin ilaahay tacala secondary aanu kale waa atomic aan midmid u istaagine laba laba u istaagay marka waxa wuxuu sheegaysaa waa laba nitrogen waa diatomic ion xagana waa laba hydrogen marka isla fal galay maxay soo saareen ammonia oo ammonia waa NH3 NH4 baa jirto loo yaqaan ammonium marka waxaan oranayaa nitrogen baa waxa la falgashay hydrogen oo waxa soo saarta wax loo yaqaan marka maxay ammonium weyn miisaameynaa marka sideen u miisaame karaynaa marka waxaan isla qaanaartay qaybtan wax loo yaqaan reactants qaybtan wax loo yaqaan maxay products maxaan ku garanaynaa inay balance tirtay waxaan tirinaynaa atomiska reactantiska ku jira waa inay leekaadaan atomiska productiska ku jira hal midna wad ogsoonaan karaysa ama hal midna inay ogsoonaato waa muhiim atomiska reactantiska ku jira ayun baa ku jiri karaya productiska oo ataman xagan ku jira xagan maxay kuma jiri karaya marka waxaan oranaynaa nitrogen baa waxa la falgashay hydrogen waxa soo saarta waxa loo yaqaan ammonia qaybtan marka waxa noqonaysa waa reactantiska xagana waxa noqonaysa marka maxay waa productiska marka way xagan marka waxaan u bixinaa waa maxay waa reactantis baan nidi xagana maxay nidi waa productis bal waxaan eegnaa inay isleegin atomiska ku jira reactantiska iyo atomiska ku jira maxay productiska tirahaan inay isleegin oo xagga waxaan oranaynaa waxa ku jira waa nitrogen iyo hydrogen atomka loo yaqaan nitrogen iyo hydrogen baa ku jira way xagga waxa ku jira maranaynaa waa nitrogen iyo hydrogen oo xagga waxa ku jira reactantiska un baa ku jiri karaa maxay productiska marka waxaan tirsanaynaa imisa xagga ku jira nitrogen xagga imisa nitrogen baa ku jira xagga imisa hydrogen baa ku jira xagga imisa hydrogen baa ku jira waxaan oranaynaa xagga imisa nitrogen baa ku jira oo waa laba nitrogen waxaan oranaynaa laba ku jira xagga imisa ku jira oo waa mid oo xagga maxaa u qarsoon hal baa u qarsoon mid baa ku jira xagga imisa hydrogen baa ku jira laba ku jira xagga imisa hydrogen baa ku jira waa xagga waxaan arkaynaa bal u fiirsa xagga waxaan laba nitrogen baa ku jira xagana maxaan laba hydrogen baa ku jira productiska ma tagno maxaan productiska hal hydrogen baa ku jira xagana hydrogen tan waxa ku jira saddex hydrogen oo saddexdan waxa ku dhufsanta waa hydrogen tan laakiin kuma dhufsana maxay hydrogen tan kuma dhufsana markaan waxaan oranaynaa hydrogen tan waa laba hydrogen tan waa hal tola hydrogen tan ma leegtay waa maya waa unbalanced ma leeka hydrogen tan waa laba hydrogen tan waa maxay waa saddex xagana waxaan arkaynaa hydrogen ta ma leeka tola equation kan marka ma balance baa mise waa unbalanced waa unbalanced chemical equation maxaan doonaynaa inaan ka dhigno balanced chemical equation laba habeen hadaba ardayda ugu fahmi kara samarkad primary-ga tan waa habka loo yaqaan algebraic method habka algebraic waliba algebraic waxa si fahmi arda xisaabta ugu si wanaagsan ayuu baa si fahmi habkan kala wuxuu noqonayaa waa hab fudud oo waa isku dhufashada ardayga waa inuu yaqaan isku dhufashada laba iyo saddex iyo afar sida la isku dhufan karayo waa inuu garan karaa markaan waxaan oranaynaa bal hadoo firis xagal waxa ku jira laba nitrogen xagana waxa ku jira maxay hal hydrogen marka waxaan oranaynaa xagan waa laba xagana waa hal talo xagan halka laba ma ka dhigi karayna haa oo sideen uga dhigi karaa talo maxaynu ku dhufanaa hal maxay laba ku dhufanaa laba ina siinaya waxaan oranaynaa times 2 waxaan ku dhufanaynaa maxay laba laba markan ku dhufanaa maxaa soo baxaya laba oo waxaan ku dhufanay sidan xagan laba uga dhignay xagan laba ahayd xagana laba inuu ka doonaynaa halkan hadaba sidan laba uga dhignay maxaynu ku dhufanaynaa 2 hadaba ardayga 2 geeynu ku dhufanay soo qaadanayna waxaan soo qaadanayna maxay waa 2 geeynu ku dhufanaa waynu qaadanayna
isweediya ma reactantiskan wax ku dhufanay mise productiska waxaan ku dhufanay maxay productiska productiskan maanaya maxaan sitaa tuugiiban sitaa oo tuugan waxaan ku dhuftay inaan ku dhuftan doonaya waxaan oranaya tuuganiga soo qaata waxaan ku dhuftaa productiska productiska aan kaga soo dhuftay waliba nitrogen nitrogen ma kaliyad bay taagan tahay mise compound bay ku jirtaa compound bay ku jirtaa oo compound ku jirtaa waa maxay waa ammonium waa xy oo kale tala xy hadaan soo qaato laba barta kama kaga dhufan kara waa maya tala xaga dambe laba ma kaga dhufan kara waa maya halaakin maxay lay ogolay waa inaan xagga hore uu laba maxay kaga dhufto just like that compound kuna waa sidaas oo kale barta ka waxba lagaga dhufan karo xagga dambe waxba lagaga dhufan karo xagga horeba wax laga dhufanaya xagga hore waxa lagu dhuftaana waxa ku wada dhacsa labada oo imka toogan xagga kaga dhuftay toogan imka soo qaatay aan oranayaan ku dhufto toogan soo qaatan ku dhuftay toogaasi tala ma agustun ku dhacay mise waydana uu ku dhacay waxaan oranayna agustana uu ku dhacaya waydana uu ku dhacay just like that kana hadan tuu xagga hore kaga dhufano nitrogen-tana uu ku dhacaya hydrogen-tana maxay uu ku dhacaya labadaba uu ku dhacaya marka waxaan oranayna bal hadoo fiirso xaggan laba nitrogen bay ahayd xaggan hal nitrogen bay ahayd halka nitrogen-ta laba uga dhigi karana waa inaan ku dhufano maxay laba inaan ku dhufano waxaan times 2 hal 1 times 2 isaga 2 laba inaan ku dhufano maxaa noqotay tuu labadan ku dhufto baan soo qaatay waxaan oranayna mar reactantiskan wax ku dhuftay mise productiskan way labadiiban hadaba soo qaadan labadiiban ku dhufanayo waxaan oranayna nitrogen productiskan ku dhufto labada xagga hore ma kaga dhufan laakin xagga dambe kaga ma dhufan karo barta kana kaga ma dhufan karo wax laakin waxaan kaga dhufaa xagga hore kaga dhufta labadii labada hadaba maxay ku dhacday xagga laba nitrogen ma noqdo maxay ku dhacaysaa hydrogen hydrogen tu imisa hydrogen baa saddex hydrogen waxaad ku dhufataa laba oo wax noqonaysa maxay xagga saddexda way isbedelaysaa wax isku bedelaysaa maxay lix bay isku bedelaysaa marka laakin laba saddex ku dhufaa maxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa marka hadaba waxaan oranayna hydrogen tan laba noqoto tan laba noqoto hydrogen tan waa lix kana waa maxay waa laba talo hydrogen tan labada haday tan lix tahay tan lix ma ka dhigi karaa haa oo maxaan kaga dhigi karaa waxaan ku dhufanayaa maxay 3 times 3 baan oranayaa isugu galto maxay 6 3 ga aan ku dhuftaa baan hadaba soo qaadanayaa waay trigan ku dhuftay baan soo qaadanay waxaan isweydiinayaa maxaan ku dhuftay hydrogen hydrogen ta ku dhuftay reactantiska ama soo productiska waa reactantiska laba trigan baan soo qaatay waxaan ku dhufanay xagga ay kaga jirtay hydrogen maxay reactantiska ay kaga jirtay xaggaas ay kaga jirtay xagga horaan kaga dhuftay imka maxaan oranayna waa laba hydrogen iyo laba hydrogen lix hydrogen iyo lix hydrogen oo laba saddex ku dhufan maxaa noqonaysaa lix waxaan oranayna marka ay kuwesha kale muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa waa balanced chemical equation baa noqonaysa marka waa isla kiimikada maxay daily tira oo maxaan ku galay laba hydrogen laba hydrogen lix hydrogen lix hydrogen marka waxaan oranayna waa balanced chemical equation waxaan qaadanayna example-ka labaad ayaanu qaadanayna marka way waxaan qaadanayna example-kayna labaad example-kayna labaad waxaan oranayna hydrochloric ayaa waxa la falgashay zinc waxay soo saartaa wax loo yaqaan zinc chloride plus hydrogen way waxaan oranayna sidii hore xaggan waxa loo yaqaan maxay waa reactants xaggan waxaan oranayna maxay products way reactants ka products ka reegana marka way xaggan waxaan oranayna waxa ku jira maxay zinc waxa kale oo ku jira chlorine waxa kale oo ku jira maxay hydrogen xaggan saddexda ku jirun baa ku jiri kara maxay products ka xaggan waxa ku jira baan oranayna zinc iyo maxay chlorine iyo maxay hydrogen way waxaan oranayna hadaba imisa zinc baa baratan ku jira waxa ku jira zinc xabad baa ku jirta imisa chlorine baa ku jira xabad baa ku jirta imisa hydrogen baa ku jirta xabad baa ku jirta zinc xaggan imisa ku jira mid baa ku jira chlorine imisa ku jira laba ku jira hydrogen imisa ku jira laba ku jira marka waxaan oranaynaa bal hadaba fiirso zinc maanta waa leegta iyadoo ma baahnin inaan balance gareyno chlorine ma leegta maya isma leeka waxaan oranaynaa hydrogen ma leegta maya maxay isma leeka marka waxaan oranaynaa zinc leegasiin ma zinc marka hore isleegto xaggan habad zinc ku jirta xaggan waxa ku jira maxay habad zinc laakiin chlorine xaggan waa mid xaggan waa maxay waa laba marka waxaan oranaynaa labadan bartan marka hore isleegasiinana maadaama xaggan laba tahay xagganna hal tahay tala xaggan halka laba ma ka dhigi karaya haa oo sidaan uga dhigi karaya waxaan ku dhufanayaa maxay tuu marka ku dhufta maxay noqonaysaa tuu hadaba tuuga aan ku dhuftay baan soo qaadanayaa marka soo qaatay waxaan isweydiinayaa ma reactantiskan ku dhuftay mise productiska waxaan ku dhuftay maxay reactantiska weliba maxaan ku sii dhuftay chlorine meesha chlorine reactantiska kaga jirtaan daydaynayaayo bartaasaan ku dhufanayaa tuugii marka waa toogi baan soo qaatay way sitaa waxaan diidayaa chlorine bartan chlorine kuma jirta laakiin xaggan way ku jirtaa hadaba waxaan isweydiinayaa bartaka waxma kaga dhufan karaa waa maya ilaa chlorine waa tane bartaka waxba kagama dhufan karo waa chlorine xagga dambena waxba kagama dhufan karo maxay lagagama dhufto compound-ka xagga dambe laakiin maxaa laga dhufan karaya xagga hore labadii baan soo qaatay waxaan kaga dhufanayaa maxay labaan xagga hore kaga dhufta chlorine maxay noqotay laba laakiin maxaa isbedelay hydrogen oo hydrogen marka hore maxay ahay mid bay ahayd laakiin maka maxay noqotay labay noqotay waxaan oranaa laba hydrogen ku dhufo waa laba hydrogen laba chlorine ku dhufana waa laba chlorine marka maxaan oranaa zinc waa laag tahay
كولرين كولرين وين لقتهاي هيدرجين هيدرجين محي وين لقت صدق دم مركب وسلك هذا واحد نورنا إكويشة كسيم كوه نقطنية وبالاسر كيم كان محي إكويشة وسلك كيم كذا محي ديل ترى مركب ومحين كده ديل ترى واحد كده فنا تو تو كان كده فنا هدو كم بونو كم بوك محوك ولا داعي هيدرجين أو كده عيا كولرين أو كده عيا مركب هيدر كولرين مركب كده محي لبا كولرين لبا هيدرجين كده فنا محين نقطة لبا هيدرجين هيدرجين مركب محي لقتهاي هيدرجين مركب واحد نورنا وبالاسر chemical equation waa isla kimikaado maxay daily tirame aanu qorayna sawirkan marka kaliya tan waxaan isticmaalayna waa isku dhufashay yar isku dhufashada ardayga hadduu fahmay sida la isku dhufanayo waa markii uu fahmi karay laakiin ardayga weyn ee dugsoonaata haddii compound wax ku dhufato ama molecule aad wax ku dhufato compound ka labada shaba toogan uu ku dhacay ama waxa aad ku dhufatayba waa uu ku wada dhacay oo isbeddelka yar dhacay ardayga la doonayo inuu fahmo wuxuu noqonayaa imaka xagan maxaa dhacay chlorine baa laba ku dhufeen laakiin maxaa chlorine la socda hydrogen hydrogen marka iyaduna labadii waa ku dhacday way isbeddesho maxaa noqotay laba noqotay marka sink sink waa laagtahay كولرين وكولرين والاكتاي هيدروجين هيدروجين والاكتاي ما دام اسلك هذا وحنا نرى بارات سيركيم كالوكوش واسلك كيم كذا محي ديل ترى مركا بلا دوحة نسكت دين هدنا اكسامبل صدحات إنا نقادنا مركا واي اكسامبل كنا صدحات من قادنا مركا اكسامبل كصدحات وحنا نرى مغنيسيوم أي واحد حلو قدر أكسجين واحد صوب حي من قادنا مغنيسيوم أكسيد مغنيسيوم أكسيد مركا واي فسيد نقادنا حاجة وحنا نرى نوار أكتن تسكي ونسلك كرانا ومحي وفال قرياشي وحن نرى حقا نمحن نقرنسا وبرودكت تسكو ومحي ومحصولكي هذا وحن نسلي كيسين ان رياكت تسكو بيروح لي كيسين ان محي برودكت تسكا وحن نسويدين هذا حقا نمحا كجرا حقا وحن نرى المغنيسيوم با كجرتا حقا هذا نمحا كجرا اكسجين لبدا برتن كجرو با كجرو كرا برودكت تسكا حنا وحن نرى المغنيسيوم با كجرتا iyo oksijiin xagga mise magnesium ba ku jira xabad ba ku jirta xagga mise oksijiin ba ku jira laba ku jira xagga mise magnesium ba ku jirta xabad ba ku jirta xagga mise oksijiin ba ku jirta xabad ba ku jirta marka waxaan oranayna magnesium ku magnesium taa laagta tolamin la silikaysan u baahantay waa maya iyada horta taaban meen hadii isbeddel dhacay mooyeen laakiin waxaan oranayna oksijiinta oksijiinta malaka marka oksijiinta maxaa u baahantay in oksijiinta la leekisiyo ardayba hadda waxaan isweydiinayna hadaba maxaan ku dhufanaa xagana waa laba xagana waa hal san xagan laba uga dhignaa maxaan ku dhufanaa tirada ku dhufan karaan tan waxaan noqonaysa waa 2 waxaan oranayna marka maxay times 2 isugalto maxay 2 hadaba waxaan oranayna maxaan soo qaadanayna 2 gibaan soo qaadanayna waa 2 gibaan marka soo qaadanayna xageen la tageyna waxaan oranayna 2 gibaan soo qaadanayna 2 gibaan marka soo qaadanayna mar reactantiska ku dhufanaa mise productiska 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 maxaan kaga si dhufanay oxygen oxygen marka ku dhufanaa tal oxygen keligeed ma taagantay waa maya maxay ku jirtaa compound compound ka ku jirta maxaan oranayna xaga dhaxa waxba laga ma dhufan karo xaga horana xaga dambana waxba laga ma dhufan karo laakiin waxa laga dhufan karaa maxay xaga hore maxaan ku dhufanay 2 gibaan xaga hore kaga dhufanayna marka waa toogi markan ku dhufanay haddaba hal shay isbedelay maxay isbedelay imi oxygen waxa noqotay laba laakiin maxay isbedelay magnesium oo magnesium markii hore maxay ahayd mid laakiin markan maxaa ku dhacay laba maxay noqonaysa laba taas min bedelana waxa noqonay xagaas maxay noqotay laba magnesium bay noqotay markaa waa xagan waxa noqonaysa laba magnesium xagana waa hal magnesium taro xagan halka laba ma ka dhigi karna ha oo sidoo uga dhigi karna waxaan ku dhufanaa 2 waxaan oranayna times 2 isagalto maxay 2 2 ama qatamisa wan iska daaya waa qaadanaya oo xagga la tagaya reactantiska xagga reactantiska ma waxa ku dhufanaya oxygen mise magnesium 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 ma ku dhufanaya tolo magnesium xagga dambe ma kaga dhufta waa maya waa khald tolo barta kama kaga dhufta waa maya waa khald xaggan kaga dhufan karaya xagga hore marka ka dhufta maxaa noqonaysa laba magnesium laba magnesium laba oxygen laba oxygen marka arda waxa doonaysaa waxa la doonayaa inaad fahanto isku dhufashada habka ay isku dhufashada biidin ilaaha taala xisadda damar bal wuxuu arki doonaa qaar kale tusaale kale indan isku dayno ayan isku dayna bal hab yar oo kala fudud oo loo yaqaan jibraag misarnayna tirana marka maxaa la doonayaa waa inaad fahanto hal midun baadiga kugu adkaan karayo compound ka markad ku dhufanaysaa iska ilaali laana compound ku labada sheeba tirada ku dhufato waa kooda dhacsa imi ka maxaan ku dhufanay oxygen oxygen markan ku dhufanay maxay kale ku dhacday magnesium oo iyadu maxay noqotay laba noqotay marka wax la doonayaa baa balansirku imika tan maxaa noqonaysa waa balansir chemical equation marka imika saddex example baan qaadanay saddex example ba waa inaad ku celceliso bal haddii ku celceliso waxana waa fudud yahay oo waxna iska fudud marka waa tuugana waxa noqonaysa waa laba wax loo yaqaan diatomic hyanisco diatomic hyanisco form tuuga ama form ka labada mid ahaanba ugu tagaysa oo iyaga si dhex gelimayna marka waxa noqota waa laba magnesium laba magnesium laba oxygen
laba oksijiin waa asaasan oranana in ku gabeen xisada daba waxaan sii rawaday example iska casharka ku xigana waan sii qaadan doonaa bal hab kale inuu isku deeyo inaan isku yara tusna marka marka imanka wuxuu meenfaanay law of conservation xeerka waarida oo ardaltana ma dhaltan si soo xidhaahay atomic atomic ka nadi bi create lama abuuri karo no destroy lama burburin karo marka waxaan qaadanay saddex example baan qaadan la balance kareenayo oo la miisaamayo laba example wuxuu ku yeelan buuga laakiin kan buuga kuma yeelan buuga labada kale ku yeela labada kale xisada daba qaadan doona biidin ilaahay taala saasan marka ku soo gabagabeyn doonayna aan ku gabagabeyn doona balansirka walaw kaanan ardayda isku ugeen waxaan ka qaadanayna examples fara badan laakiin waqtiga uu ino samaxan awgeed ayaan examples ka soo koobayna biidin ilaahay taala bartaasin ku joojinayna idan xisad kale ku kulmayno waan salaamay salaanta salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.